labadii ilaahay dartiisu jeclaatay aan dan kale isu keenin waa kuwa carshu raxmaan harsan ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. walidalik baa ilaahay leeyay waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflati wahum laa yu'minuun. dadka uga dig baa ilaahay leeyay maalinta murugada, maalinta calaacalka dadka uga dig, maalinta ay ku dhawaaqi doonaan yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa ilaahay leeyahay iyagoo ku halaan halaya yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila bal maan jidkii nebi maxamed raaco, jidkii ambiyada maan qaado, bal ma aanan hebel saaxiib ka dhiganin, mid imtixaanoo lumiyey buu ka calaacalaya. waa i dhaafiyay ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi, shaytaankuna mid wax xoojiya buu ahaaday. wa yowma taquumu saacatu yublisu lmujrimuun baa ilaahay yidhi, maalinta qiyaamuhu dhaco kuwii mujrimiinta iyagu waa quustaan baa ilaahay leeyay. yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim lard. maalinta baa ilaahay leeyay kuwa gaaloobay ee rabbigood caasiyey waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo. marka xoolaha inta loo garqaado la yidhaahdo kunu turaaban ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan alla yaa xoola idinka dhiga, yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda. ayuha alaxiba, waxaan ka waramo qura wax ka mid a aayaadka qur-aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan. waxaan ka waramo qura bacdu sifaat qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan. waxaan ka waramo keliya in yar oo ka mid a sifaatkay kuwa gaaleed leeyihiin, laakiin kamaynan waramin naartii, kamaynan waramin xisaabtii, kamayna waramin miisaankii, kamayna waramin dadkii xawdka laga celinayay, kamayna waramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay. in lays idhaahda ka warana qur-aanku dhan inaan idinku dul akhriyaabay noqonaysaa kama gaadhsiinayno, laakiin asalku wuxuu yahay war maalin weyn baa dambayso dadku uu moogan yahay qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacala beyj ay ka maqantay inaanu jirin. laba beyj oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan. ilaahayna siduu inoogu waramay cid inoogu waranto kale ma jirto. ilaahay wuxuu inooga waramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan, inana maalintaa indhali i dhegali ibaynu ka taagannay. waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag, waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla. maxaa xoola la shaqeeyey, maxaa tacliin la bartay, maxaa dumar la guursay, maxaa caruur la dhalay, maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno. waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya, markaasuu yidhi waryaahe miyaad maqal buu yidhi inay qur-aanka ku jirto wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. miyaad qur-aanka ku arag buu yidhi in ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya, dee jidka saraad baa ku dul yaalla, naarta way is arkaysaan. miyaa laguu sheegay buu yidhi inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay, inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa lagu sheegay. uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga ayaa kuu sheegay buu yihi, maxaad la qoslaysaa? maynan ogin inta badbaadaysa inaad ku jirno, ilaahay se waa ka baryayna subxaana wa tacaala. laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. waxaa in badan layna faray inaynu u diyaar garano maalintaa, maalintaa qiyaame. ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan,
دتك بر نبي وحط المامة يا مركا عاد عدة لسود ويا دتكو بديدة يا نفطه هاي ساتو إن عرش الرحمن هرسانيا حديث بصار ورتت المامة صدد محي يا وعرش الرحمن هوس هرسانيا مركا دتك إنك لسيدانو دبيني إمام كي عادل كها قفكر لن يرضى هاي طاعة إلهي كبر باري يعني كوع وعنن قفكي صدقات كلب حيي قعنتي سفر ريد مدكتي سواحي بحسان بدحدي سوغانين قفكي مساجد كحدنا انتو تكادو صلاة بسلاة كسوغي قلبي سو معلق مساجد كاكوها قفكي انتو عبادة استو يضان عدنا اركين كالقي المين يا إلهي درتي لقو يي قفكي حمها زند اسكدا يي إلهي درتي وقتكي كواسب نبغو تلمامي عليه الصلاة والسلام إليين لبدي إلهي درتي سوك علاتي أن دنك لي سكين وكوا عرش الرحمن هرسلي نبغو تلمامي عليه الصلاة والسلام عكس جيدا نوحل تلمامي كوا سداو عذابا أو قاون أو كبلا أو وحول باهستا عائشة منطقي دوني دي كفكر سواحي تلي إلهي رسولك سيو داتكم ميانو ساركين رقية دمر بهدي قاويهين نبغو حيلي عائشة أرغو انتا كوين داد سأغا يا باب قاسي مانتا ما شربو نوغو تلماما يا نبغو عليه الصلاة والسلام بلدت هاغاني وحنا اتكفى كريسة كوين بو نبغو تلماما يا عليه الصلاة والسلام اندوه باوكو ينقاقي ينم حضرك نفتا قفل باهي ساتا إذن درسيك كان دانتا لغالي ولا ليالو حويان إنين إلا بن مالن تطن قفكي مالن تاسي حصوصاني وها هبنتيا عبادة دي سبضانيسو وها هبنتيا إن حميه سيرانيو لكن بن آدم كو مركو إسي اللو سيو مركو إسي اللو سيو أيو حدونا سميا لكن قفكي انتو حصوصي إلهي نسرتاقي دونو وحكستو وسميينا إن لويدين دونو مالن تعرب تبضان لنا إن يكوه الرئيسو وديار قروبي يقفك زاد يدو سيقاضان إياه